تيجون عسي سنة ويهو يبدا أقام لنجو جرد سنة وين كاقو هدا نطوحن وحساركو كوخبن أقام وهدادو يتاليرا Time has only two languages. Time has only two languages. Muda una lugan pilito. Muda una lugan pilito. Number one, if you waste me today, I will destroy you tomorrow. If you waste me today, I will destroy you tomorrow. Ukinipoteza leo, nitakuangamiza kesho. Ukinipoteza leo nitakuangamiza kesho. Number two, if you value me today, I will build you tomorrow. If you value me today, I will build you tomorrow. Ukinithamini leo nitakujenga kesho. Ukinithamini leo nitakujenga kesho. Waqtiga waxay u leedahay laba luqadood oo kaliya. Waqtiga ama saacada waxay u leedahay laba luqadood oo kaliya. Time has only two languages. Waqtiga waxay u leedahay laba luqadood oo kaliya. Muda waqtiga ama saacada una luqayn bilito waxay u leedahay laba luqadood oo kaliya. Okay, thank you. If you waste me today, hadaad maanta i dayacdid ama i lumisid, I will destroy you tomorrow. Berri ayaan ku burburin doonaa. Luqada koowaad waxay maanta hadaad i dayacdid oo waxba qabsan waysid, berri ayaan ku burburin doonaa oo calaashaal mustaqbal aan kugu dhici doontaa. Ukinipoteza leo maanta hadaad i lumisid, nitakuangamiza waan ku burburin doonaa kesho berri. Lamar luqada labaadna waxaa way, if you value me today, hadaad maanta i qiimeysid oo wax qabsatid, I will build you tomorrow, berri ayaan ku dhisi doonaa. Ukinithamani leo maanta hadaad i qiimeysid, nitakujenga waan ku dhisi doonaa kesho berri. Waa ay tahay micnaheedu, hadaad maanta wax ka faa'iidaysatay waqtigu aad isticmaashid oo qiimeysid, berri ayaad waxaad horumarsatay heli doontaa aakhiriga adduunka. Marka waxa way waqtiga halaga faa'iidaysto, taymka ku xisaabtama. You should not waste your time. Time always is gold. Time ka waqtigu mar walba waa dahab, kuma soo marayo. Waqtiga maanta kuu soo mari berri kuma soo mari doono. Fursadda maanta aad haysato berri meeli doonto. Marka qof walba ka faa'iidayso time kaaga, wax wanaagsan looga faa'iidayso. Mahadsanidiin.